Ma baan ka bilaabay xaaladeenii murugsaneed. Micnaha murtidayda miisaan haddaan u galo. oo xaajadan murugsan masalooyin aan ka dhaho. Masiibadana haysa haddaan miiska soo duldhigo. Idina maqashaan maslaxad waa la heli lahaa. Dunidu intay murantay oo xaajo isku mareen. Misana macnihii heleen bay wax meel dhigteen. Annagu muran mooye ummadan maslaxad aqoon. oo micnaha dowladnimada iyo maamulkaba aqoon. Midkii mas-uul haya midkii aan midnaba ahayn. Midkii maqana joogaa midkaan maamulkaba ogeyn. Intuba maanka iyo maskaxda waa ka sinan yihiin. oo maamulka dowladnimada iyo micnaha lama yaqaan. oo maamul goboleedka kuwa maanta noo matalo. Mid baan leeyahay waa inay macaansadaan. Dalku mas-uul guud iyo madaxweyne buu lahaa. Idina maamul gobolka maareeyaha tihiin. Mas-uulo loo doortay magaalooyinkaa tihiin. Shacabka ku madluunsan kuwa maamulaa tihiin. ee shacabkan marinku u gasheen oo mugdiga ku jiro. Midnimo Soomaali waa inaad ku maamushaan. ee muranku ha dhammaado oo yaan la kala maqnaan. Midig iyo bidix baa tihiin maamulkiis la wada. Midnimo Soomaali waa inaan ka mira helnaa. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Channel kusoo dhawaada dhammaan walaaladee. Janalka haddaa ku cusub tihiin subscribe baa hor u gala. Gambaleelka furta. Fiidiyoda kala soo daawada. Intiina cusub adinkana soo dhawaada. Intii ugu soo biirta sidoo kale dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Sida ay la socotaan aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa. Jazakallah khayr ayaan idin leeyahay. Dhammaan waa idin salaamaa dhammaan walaaladee meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan noo wadaa fiidiyo guubaaba ah. Waan ku guubaabinayo madaxdayda. Waa sida aniga aan jeclahay. oo niyadayda aan kaga soo maaragtay keenay oo wixii aan la jeclay dalkayga iyo dadkaygaba ay tahay oo iga turjumaysa aniga. iyo inta ila midkaaba. Waxaan idinla wadaagayaa maanta. Marka qayb maxay ahayd waxaan u tirinayaa sidii loo tirinaayo loo kala dhigdhigayo hadal ahaanta ahaydaan u tirinayaa. Marna waan ku luuqeynaa isagoo baraambur ah. Dadka qaar aan fahmin baraamburka. Marka in qaybtaan aan sidii maansida u tirinaayo. Waxaan rabaa inay fahmaan dadka si fiican u fahmaan. Marka labadaba waan kugu luuqeynayaa. Kusoo dhawaada. idin si wacan idin leeyahay. Gaarsiiyo intuu gaari karo share dhaha. Dhammaan waxaan ka rajeynayaa dadkayga inay dad wanaag ka shaqeeya noqdaan. Madaxda ugu horeyso oo iyaga ismaqlaan oo isfahmaan oo in dalkan uu mas-uul ayaga ka saaran yahay oo in ayaga meesha wanaag u horseedaan looga sugaayo ay tahay inay isla gartaan. oo ayna danahooda gaarka ku mashquulin. oo adduunkan waa laga tagaa qof walba wanaag iyo weji ay uga tagato. oo wax quruxsan ka tagato qofka beri hadduu tago wixii aad ka tagtaa lagugu xusaa laguna xasuusanayaa. Marka inay wanaag ka shaqaystaan oo ay ka tagaan. taasaan ka rajeyneynaa. annaga shacabka inteena kale inta nooga aadan aan wanaagaas ka shaqeyno. oo maxay ahayd aan guubaabina xataa aan usoo jeedino codsiyo la soo jeediyo dadka ay soo banaan baxaan oo inay waxaan ka xun yihiin muujiyaan oo inta waddanka joogta inta awoodda ay kacday sameeyaan oo ay dadkii tusaan inay wanaagga rabaan inay afka xiran yihiin camal u aamusaan ma ahan. inta meelo xor ah joogto oo hadli karto inay hadlaan oo waddanka gudihiisa ah. kuwa dibadaha jooga ayaga looga fadhiyo horta wanaagga iyo inay waxyaalahaas markay dhacaan xataa ay inta soo banaan baxaan ay mudaaharaad wax ka muuji lahaayeen inay waxaan qalad yihiin. ayaga ugu xun oo xumaan muujinayo oo colaad meeshooda ka diraayo oo inay qabiilo isku huriyaan. inay meeshooda ka dabshidaan dadkii ka shaqeynayo. ayagii la rabay in lagu baxsado oo wadamo horumar yimiday. oo la rabay inay wanaag uga daysadaan oo wanaaggaas ka qaataan. inta wanaagsan oo laga arkay looga daysado. oo dadkaaga aad u gudbisid oo la qaybsatid. saasaa laga rabay laakiin maanta nasiib xumo inta xumaanta gudbisaa badan. oo usoo fadhido oo meeshii sidaan qabiilka hebel kuma habboon dhehayso qabiil oon afka ku hayso oon dowladnimada dareensaneyn.
ayagu og meeshay joogaan inaan qabiil laga aqoonin oo dowladnimo iyo wadajir lagu shaqaysto iyo in dalkan la iskala shaqeeyo oo kan shacabka iyo kan ciidanka iyo kan booliiska intaba ay dad isku xiran yihiin waxaa la rabaa inay wanaagaas oo kale ay ku daysadaan laakiin way joogaan wadanka wax wanaag ay ka qaateen ama uga daydeenna ma lahan waa maqana joogo waa iska joogaan laakiin mana joogaan saas waay macnood haddii gudaha loo galo waxaad arkaysaa inay soo wada fadhiyaan social mediaha ay ka hadlayaan ay ka guubaabinayaan qabiiladii ka leeyihiin hadda habeen gabar aan daawanaya leefkeeda waxay tiri qabiilay kicinaysay u yeeraysay fadhiga ka kacdhaysay oo gobol hebel idinkaa iskale gobolkaas idinkaale fadhiga ka kaca dhaqaaqayaan laydinku diganin marka qofaas soo waxa wuxuu yiri wadanka hadduu nabad ahaan lahay deganaan lahay qurbaba ma joogneen waan tegi lahayn wadankii waa iska wadankeenana kuna fisilen iska deganaaneen oo xur ku noqoneen wadamadan uga raysa lahayn haahi tiri saas aniga waan rabaa laakiin waaba cabsanaa meeshaas qaraxa iyo xabadda dadeen hurinaysa marka aqligaas aqli iskeenaya ma ahan sidee xabadda ku dhamaanaya sidee nabadda lagu helaa haddaa qabiil u hadashida oo qabiil hebel waa lagu liiday ama waxbaa lagaa qaata aad tiraahdo haddana aa leedaha wadanka waan rabi lahaa nabadiisii ee xabad iyo qaraxan ka cabsanaya iyo inaan ku dhinto marka isma qabayaba ahayd ereyadaas isma qabtaan marka in wanaagga laga shaqeeyo iyo midnimadaa fiican oo qof walba meesha uu joogo uu ka shaqeeyo wanaagga inuu rabo iyo horumarka soomaaliya saasaa wanaagsan marka madaxdeenana ilaahay ha ku duwo inay kheyrka ka shaqeeyaan ayagana iyo wanaagga iyo horumarka shacabka si intooda kalena saasaan leeyahay dal iyo dibadba dad isla wada shaqeeya inaan noqono oo horumarka iyo dowladnimada fahmo inuu ilaahay naga dhigo dhammaan ummad soomaaliyeed ilaahay qalbiyadooda wanaagga isu marsiiyo iyo iswalaashi iyo wadan jecel intaba ilaahay inuu nagu beero aan ilaahay ka baryaaya dhammaanteen marku soo dhawaada dhegeysi wacan leeyahay insha allah sheerna dhaha fiidiyowga haddaad macnaha aad ila fahanteen insha allah mabahan ka bilaabi xaaladani muragsanayd mabahan ka bilaabi xaaladani muragsanayd micnaha murtidayda mihiisan haddaanu galo micnaha murtidayda mihiisan haddaanu galo oo xaajadahan muragtay masaalooyin aan ka dhaho oo xaajadahan muragtay masaalooyin aan ka dhaho masiibadana haysa haddaan miska soo duldhigo masiibadana haysa haddaan miska soo duldhigo idina maqashaan maslaxaad waa la heli lahaa idina maqashaan maslaxaad waa la heli lahaa dunidu intay murantayahoo xaja isku mareen dunidu intay murantayahoo xaja isku mareen misana macnihii heleheen bay wax meel dhigteen misana macnihii heleheen bay wax meel dhigteen annagu muran mooye umaadan maslaxad aqoon annagu muran mooye umaadan maslaxad aqoon micnaha dowladnimada umaadan macnaha aqoon micnaha dowladnimada umaad maamulkaba aqoon midkii mas-uulhaa iyo midkii aan midnaba ahayn midkii mas-uulhaa iyo midkii aan midnaba ahayn midkii maqana jooga midkii aan micnaha ogayn midkii maqana jooga midkii aan micnaha ogayn intuba mahankiyo maskaxda waa ka siinan yihiin intuba mahankiyo maskaxda waa ka siinan yihiin micnaha dowladnimada iyo maamul lama yaqaan micnaha dowladnimada iyo maamul lama yaqaan maamul goboleedka kuwa maanta noo matala maamul goboleedka kuwa maanta noo matala
midbaha leeyahay waa inay macaansadaan midbaha leeyahay waa inay macaansadaan dalku mas-uul guud iyo madaxweyne buu lahaa dalku mas-uul guud iyo madaxweyne buu lahaa idina maamul gobolka mahareeyahaad tihiin idina maamul gobolka mahareeyahaad tihiin mas-uulo loo doortay magaalooyinkaad tihiin mas-uulo loo doortay magaalooyinkaad tihiin shacabka ku madluunsan kuwa maamulaad tihiin shacabka ku madluunsan kuwa maamulaad tihiin ee shacabkaad marinku gashaheenoo mugdiga ku jiro shacabkaad marinku gashaheenoo mugdiga ku jiro midnimo Soomaali waa inaad ku maamushaan midnimo Soomaali waa inaad ku maamushaan muranku ha dhamaado oo hooyaan la kala maqnaan muranku ha dhamaado oo hooyaan la kala maqnaan midnimo Soomaali mar unan ka mira gurnee midnimo Soomaali mar unan ka mira gurnee